بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله وضعك الله يبار لماك في ذات الصومالية اللي بانا شرفت بضل كلها شعب كي عقل كسرق مشرحين تحيل كما دحوين مدشة قصوغن سراكيشة يعيدا كصومالية يهبين يمالين بأوتاقن دفاع دلك إيو دلك الصومالية الدين الله فريان دين جرياشة دولها صاحبها عن عيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله بام الله ونوسو تقريه مانتا إنا نوديار قروني دور شدي مدود لرسوليني وكواس تيسن شاني تبانك المي سبوع صوصع مدود يالي مروين اللي بارد شرفت له وحالي نويد سنعيا نكعد سنعيا إنا عدكين إسيسا إنا أوهي لسان إسبدال دونكا إنا أوهي لسان دول دوناقة وكل سن لدقالك مصمصقة إيو الدنيا دا بايتركتيزمك وحال هيستان برنامج كي إسبدال دونكا سعودة وحلان روينا كتا تابتوه حقيقي إسبدال دونكا إسبدال دونكا وكيمت وحلي راح بدل دون كفديت كأي مكيم أو تاريخ ذي ركوسن تن عن سواء أرجني خبرة ذينا مكان كاشننا ودوين كيل سواء دافي أن أجن هيوحي دل كان صامر سلوكتي هيم بقى اسم بدل دون صعبة أم اسم بدل صعبة مقبل أو لا واختيار حتى أن جوجنه دور شضاء وحد الشه أما عاد دورتان مدحوينه عصب مدحوينه عصب ما يقانو واحد منك وقصوه الرية وحاس مهيمة إن هذا نشيقه وحقصوه الرية لباء الرموت ومهيمة إن هذا نقانو أما هذا أبتهم به وحقصوه الرية للدقارة كشباب يعدو كشباب أو أه أرقى حسو انترناشنال أه إيوه فرقلينش الشيء oo dowlad qaar ay ajendo u tahay Soomaaliya inay sanacayeen ku istaagin qofkaas cusub inta soo noqay yaa wuxuu bilaawday hawlihiisa kale in uu magacaawdo xukuumadiisa in dowladdu soo dhisto lixda bilood ugu horeeya waa isbarasho lixda bilood ku xigteen waxa weey waxa bilaawday political instability xasilo laan siyaasadeed bilaawata halkaas waxaan ku kala qaybsamaa golaha shacabka conflict aan bilaawda sanad gudaheeda waxa laga yaabaa inuu ka baxo barnaamijka sarkaas ama xukuumadda si ka baxdo aad waxa ah sanadka ku xiga in la magacaabo hadana xukuumad cusub xukuumadda cusubna ay jidkii hore marto lix bloods barasho iyo lix blood of political instability ah halkaas waxa cad labadaas dowladood inay saxba qaban oo ay fadhiid yihiin dowladda saddexaad sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale xukuumaddaas markay lix bilood jirto lixda bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo waxaa la xusuustaa in doorashadii hal sano bar ay ka dhiman tahay waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho noocee galnaa dastuurka waxaa loogu qoran doorasho qof iyo cod waxa la ogaadaa doorasho qof iyo cod inay laga gaarin waxa yeelay labadii sano la soo dhaafay iyo barka in aan laga shaqeynin wax dowlad ama dowlad wanaaga laga shaqeynin waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo wixii uu nafarayay dastuurka sanadka saddexaad waxaa la isku afgartaa heshiis siyaasadeed halkaasna waxaa ka bilaawda madal la wareegta hawshii baarlamaanka sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa albaabada la isugu dhuftaa mushaaharna ma qaataa sanadka afraad si la iska daba ordaayo sanadka shanaad baa la galaa
halkaas iyo doorasho ka dhacda doorashadaas oo ay ku dambeyso 77 baarlamaankii hore inuu soo noqon halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo nooc ay tahay dawladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa saasay ku dhamaataa xasilloonaanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha arrimaha amniga arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo bacdamaa dawladda siyaasato oo khilaafaad badan ka jiro qof kasta oo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan la ishisaabinin musuqmaasuqa cirku maraa waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo dakhligii hoos u dhacaa mushaharaad lama bixiyo kontraadyo waxa la bixiyaa aan sharci waafaqsanayn mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambariyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn maxaan ku raahdaa shuruucda dalka bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno world bankiga i m f-ka iyo african development bank dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn musuqmaasuq keliya musuqmaasuq uu hareeyey halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta i m f-ka iyo world bankiga markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa arrimaha amniga musuqmaasuqa waa galaa ilan systemka o dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida ciidamada waxaa gala musuqmaasuq markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraad kala bixin iyagoo awl mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qaarka sida iyaguna waxay sameeyaan bacdamaa faamiliyo xaasas iyo reero iyo caruur ay leeyihiin waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan bakhaaradii hubka yaalay suuqa la keenaa waxa weeye waxaa ka faa'iidaystaa cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo barka dambana ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdooda arms embargo waana lagu adkeeyaa maxaa yeelay dee waxaa nahay dowlad fowda ah chapter 7-kana waa sii socon way sii socotaa arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ays haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin musuqmaasuq uu baahsan yahay waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah aan aado isbedeldoonka socda haddana ma bilaabanna aan ku dhigaan wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo waxaan ugu horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno shabaab waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay oo ahayd wakhtiga ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso taas waxay keentay political stability keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay waxa ugu horeeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqaynayo khaasatan magaalada nairobi ee kenya waxaan bilownay inaan ka shaqayno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed cutubyadiisi kulli ay dhammaadeen waxaan aadnay safaro aan ku bixinay puntland iyo galmudug halkaasoo dadka soomaaliyeed aan ku soo boqonay iyo xaaladihii ku jiraan waxaa noo suurtooday inaan dadka soomaaliyeed galkacyo degan aan dib heshiisiin u sameyno oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'nayd waxaan ka shaqaynay inaan odayaashiiyo dhaqanka isu keenno oo aan magaalada isu furno dagaal dambena uusan ka dhicin sidaasoo kale magaalada caabudwaaq 5 qaybood ay u qaybsanayd 7 sano dadka isuma gudbaynin dib heshiisiin aan ka sameynay ilaa haddana waa isu furan yihiin magaalada marka oo ugu dambaysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay waxaan geennay dib heshiisiin dib waxaan u soo celinay wadahadalkii soomaaliya iyo somalilan waxaan diidnay
شيشية فرجلنتي سواء ديني وديني بريشر إن الله صاره وديني واحد يحب إن يلله محيلة أنا وحن الله دورته إن له داري إن مثل حد أمد الصومالي يدان تاد تاسوح كانت إنا كقول سنين مرك يبدا صومالي كي يودحي مدة دير كده وعن كقول سنين UN Human Rights Commission اللي حالات سياسة ودقنتها أو خلاف مجرو أو مركي لبعض نلو دورت إن وحن كشق يعني أو الآدي آد الأسود ويني ذلك إنه قاله قفي عط وذوقتهم شقبنا قبرني برلمان كواكني شرعي شرعي كاني وأنا لقيت شرعي كلا كاني كاسو كاني إن كده ما إنه دور شدت بن لكن وحلا وحى ودي لها كران كجاها واقع تنقومي بسنا روينا الحسوسية إن دولة دي ده وحي الدفاع دي شرف يا كرامة بارلمانك شنتي سنو أو أن جوجي بارلمانك مرنبا مركلة جرها بنتي يا ريت أو دورشة كوجتين بارلمانك شغلي سوا سعد والسكوت دي بارلمانك إلا كلا دروه بارلمانك وحن حق يجي مشاهرات كودين هلان شقوي كودين ستة ميستران أيو قب صدا ومرك يقول رسيح أري ما هذا قالها ولا تقال مسما سوقا وحن كاني ديوانجلين شغالها إذا ماذا قلب كل سيدا وحن كرو قادني دخل جي ذلك وحن ستوس أه أو جوكتا أو بحني مشاهرات كي شغالها إذا ماذا قلب كل سيدا وحن جو جني سيد خلدة سيد خلدان يدو لقوم بحني محن كرا هذا كونتراد يدا وحن أد ولاش قاني سيد ولاش قاني وول بانك يو آي مف كي يو أفريكان ديفلوب بانك يو فنتي نسيي أو يكون مهتمين نسيي بجت سبورت وحي كلونا قال شقيان إن ديث ليفك عفينتا إن ديبك أنقمي أو أن جارسيني إلا لما بليون كل واحد إن لقى عفيو أن سوى إنه هدي سبدل كانوا سيسعوا ده صدح بليون سنة سوى سعودين إن لقى عفيان محيي الوحي آمنين سبدل كسعودين لبي هاي وحي آمنين دولة دان إن هاي دولة توفن أو نظيف أه يي آمنين سأسدت ولا شقيت إن آدي آد يان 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 سوسور سوسور دوان أرمى سكورتيكا وي ساميسي waxaan la dagaalnay iyada arteeda musmaasuqa waxaan sameeyay registration iyo diiwaan gelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogan waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yar tahay waxaan xaqiijinay oo aan proof gareynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameeyay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo anagu aan leenahay aysan jirin wax suuq yaala oo aan xakameeyay waxaan ka horeeyay shabaab sabiid iyo aan ole oo dhigle janaale iyo marka waxaan develop gareeyay Somali transition plan oo aan ku bedelayno amisom aan u bedelayno admis oo mandate ku bedelayno iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arimaha waxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood gareynaa anaga patriotism yaan barmood gareynaa ummada Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhirigelnaa midnimadooda waxaan waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka caafimaadka dhowr isbitaal ayaa gacanta ku soo noqotay ilaa 200 oo kun oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay waa waxbaa loo qabtay arrimaha maxaa soo socda goalska aan damacsanahay political stability inay sii socoto in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah anaga ugu dhow wax sameyn kara qof cusub haduu yimaado ma gaari karo xisbiyadii inaan xoojino in aan compete gareyno security council membership keda insha Allah haduu Ilaahay raado oo country ko sana ka hor inoogu dambeysay inaan u tartano African Union leadership keda arrimaha dhaqaalaha debt relief inaan dhameystirno oo naga cafiyo investment iyo maalgashi xoog leh inaan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock inaan dhalinyarada shaqo abuur u sameeyno haduu Ilaahay raado Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda anagu normal manihin arrimaha security-ga dalka inaan ka dul qaadno arms barko chapter 7 inaan ka dul qaadno shabaabka aan la dagaalno hay'adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda aan dhameystirno shaqada wanaagsan ee hay'adaha amniga oo ciidamadeena qalbiga sida ay la wareegaan shaqada wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh